Wasiirka wasaaradda shaqada Sareen shaqaalaha Kadaacii, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda runtii Puntland waa ayaa farxad weyn. Aad gegida iyo aad baan Mira ugu Awar wadtaa. Stadium ee magaalada Garoowe waxa uu tababarka ugu soo xiray xulka kubadda cagta Puntland oo ka qaybgeli doona ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee gobolka Banaadir ee ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland oo kooxda ugu tagay garoonka ayaa waxa ku weheliyey wasiir Kaati ku-xigeenka wasaaradda shaqada Sareen shaqaalaha Kadaacii, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland runtii Hodan waa farxad Saciid, weyn. Aad iyo aad agaasimaha baan ugu guud ee wadtaa. wasaaradda Sareen shaqada Kadaacii, shaqaalaha dhalinyarada iyo wasiirka ciyaaraha xiriirka, dowladda Puntland gudoomiyaha xiriirka Axmed kubadda Cabdalla cagta Tigana, Puntland iyo mas-uuliyiin ka xogayaha tirsan xiriirka kubadda wasaaradda cagta Puntland iyo xiriirka ee kubadda madaxa cagta farsamada. Puntland. Xulka kubadda cagta Puntland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxa ay tababar diyaar garow ah ku sameynayeen garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garoowe, waxaana 17-ka bishan ay u amabixi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Majaacse iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro ayaa ugu horreyn ka hadlay dhiirrigelinta ciyaartoyda xulka kubadda cagta Puntland. Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Mira Awaare oo dibahabeyn ballaaran lagu sameeyey, nasiibna ay u yeesheen ciyaartoyda xulka Puntland ee ka qayb galaysa tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo 20-ka bisha ka furmi doona caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiir, halka waxaa jooga ciyaartoygii waqti adag bay ku soo jireen, oo xaqiiqdii aan aad ugu ammaanay macallimiinta ciyaartoyga sida wanaagsan ay waqtiga tababarka subaxii galab u ilaasheen iyo siday akhlaaqdooda iyo nidaamkoodu u wanaagsan yahay. Marka macallin, waa ku mahadsantaa ciyaartoygii quruxda badan, akhlaaqda leh, oo u soo xushay Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha allah waa markii saddexaad ka qaybgeli doonaan inay guul wax ku ool ah ka keeni doonaan meeshii looga bartay, meel ka sarreysa ay tegi doonaan insha allahu. Waxaan ka rajaynaynaa ciyaartoyda tan, waanu ku kalsoonnahay iyo macallimiintaba waxyaabihii juhdiga ahaa oo la geliyey ama ay macallimiintu geliyeen in insha allahu miro dhalkeeda ay ka keeni doonaan idanka rabbi. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciyaartoyda iyo macallimiinta aad baan ugu ammaanayaa uguna mahadcelinayaa idanka rabbi. Dowladda Puntland oo madaxweyne ugu horeeya iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha xiriirkooda ee isku juhdi ahaayoo hal hadaf wada lahaa si loo heli lahaa xul tayo leh iyo isboortiska Puntland oo horumara. Insha allah waa rajaynaynaa waxaasi wax ka badanba garoomadii Puntland waa dhismayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdalla Tigana iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Hodan Saciid ayaa kelmado dardaarana u jeediyey xulka kubadda cagta Puntland. Mudane wasiir ku-xigeen, waxaan umaleynayaa shaqaan loo diray xiriirka kubadda cagta, macallimiinta iyo xulkaba shaqaana loo diray. Shaqadii aa noo dirteen 50% waxaan u qabannay sidii ay ahayd. Aad waxaan ugu ammaanayaa ciyaartoyga xulka qaranka Puntland oo ah xidigo isxilqaamay akhlaaqiyan iyo ciyaar ahaanba aad u fiican. Wasiir, macallinka iyo macallin ku-xigeenka labaduba wasiir waxay qabteen shaqo fiican bay qabteen. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa xiriirka kubadda cagta oo aanu u wada shaqayno iyo wasaaradda oo tiim ahaan aan u wada shaqayno. Ujeedadeeduna ay ahayd amarkeenna la faray inaanu maaragtay fulino. Xulku waa diyaarsan yahay, waa niman dhalinyaro ah 80%, waa niman u diyaarsan in shaqada loo igmaday iyo qaabka lagu soo xulayba in ay maaragtay mas-uuliyadiisa qaadaan. Mudane wasiir, markiina waxaa ku qoran Puntland waxaad matashaan sharaftii iyo sumcaddii iyo magacii Puntland baa sidataan. Cid kale oo maanta dhabarkiina ku qoran ma jirto, fanaanadahaad sidataan, dharkaad ku ciyaaraysaan, calankii Puntland iyo magacii Puntland baa sidataan. Waxaan rabnaa inaad guulna keentaan ciyaar wanaag iyo anshax iyo wixii Puntland lagu yaqaanayna aada muujisaan, ismaqashaan, macallimiinta maqashaan, maxaan ku dhahay team work u wada shaqaysaan. Insha allah waxaa idiin rajayn doonaa guul, safarkiinana waxaa idiin rajayn doonaa inaad ilaahay idin nabadgeeyo, idin soo nabad celiyo, ciyaaraha idin ku soo aadanna ilaahay idin fududeeyo. Marka waxaan rajaynayaa insha allah soo noqodkeena dambe inaan wejigan weji ka bedelan oo farxad leh isugu nimaano. Cidda aan magaca Puntland ku aaminnana waa idinka oo laydinka sugay inaad kor u qaadaan oo dhulka ka ilaalisaan inuu galo. Wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax oo khudbad dhiirrigelin ah u jeediyey ciyaartoyda ayaa sheegay in ay ka rajaynayaan inay guul soo hooyaan. Waxaa dhimma waa kaalintiinii, waan idinku kalsoonahay. Insha allah waxaan rajaynaynaa
in meeshii puntland loogu bartay looga bartay ama kaalinta ay ku lahayd dhinaca ciyaaraha soomaaliya ama say uga muuqan jirtay inaad yani aad kor uga sii qaadi doontaan runtii waxa loo tababaranayo ama runtii dareenku ugu badan yahay in koobkii hore mataqaanaa puntland sidii looga ridan lahaa waxaan filayaa tiimam adag oo sidii waagii hore aan ahayn inaad la kulmi doontaan wax waliba way isbedeleen waagii hore qaabkaad ku talagasheen ama dadkii aad la ciyaari jirteen aad jiiri jirteen dadka idinka horreeya hadda maahasaan aaminsanahay maamulaad jira muddo dhowr bilooda dad tababaranayay oo maaragtay maamulka puntland oo kale suu halkan uga jiro iyaguna wax u dhistay baa jira marka aad tiimam adag baad ku talagelaysaan insha allah laakiin waa idinku kalsoonnahay waxaan rajaynaynaa inaad guul noo sooysaan annaguna waa idiin ducaynaynaa insha allah sida wasiir ku-xigeenku ay sheegtay waxaan idinku soo kaabaynaa ducada insha allah dhammaan dadka puntland insha allah way idinku kalsoon yihiin jaamac cabdiraxmaan axmed faande warbaahinta dowladda puntland garowe